anigu dadkii mashaashka galay baan ku jiray 13 qof baan ku galay mashaashka. Waxaa halkaa ku dhintay aabahay oo ciqaabi xaashi maxamed ah iyo hooyaday oo deeqa jaama muusa iyo walaashay oo ah ikraan ciqaabi xaashi. Waxaan isii daraf ilaa daraf markaan qiyaasay 150 qasabadood mar qura afka ma ka wada baxday gariirkii iyo siday ahayd caleentu dhirta markaan sii soconnay iyo boorku siday noogu qubanayeen allunbaa xisaabi kara sidii baa ilaahay nagu badbaadiyey halkii iyagoo nagu horfadhiya oo iyadan waanu soo ajarsanno maraadkii u dambeeyey rasaastu siday u dhacaysay u dhacaysay u bilaabantay u dhacayso ayada waanu soo ajarsanno saa imanka way dhaqaaq daayeen raadkayagii bay soo raaceen gurigaanu galay way naga soo dareeriyeen maxaa filanaysaan bay yidhaah waxaan wixii ilaahay noogu taliyaan filanay dabeedna wayna kaxeeyeen anuguna filaaaridkii markan mar ayay halkaa wadadu martay wadadan dusha ka martay magaalada markan mar ayay ayaan dib u soo noqday waxaan ku leh buur yaroo u dhow ii masaajidka ayaan galay waxaan maqli jiray markii soomaalida ka maqli jiray wallaahi intan ku dilo inaan mar sigaar kugu dulcabay waan arkay dabeed aniga midkaas laba kale ay soo taagnay dabeed warkada ayaa siiya cabaan sinaa dadku baxay ka baxa dabeed markaan yar siiya ina sunki masaajkan ku baxnay masaajkan markaan yar tirnay midii masaajkan gali masaajkan waan sunagala dadku riixna xarn masaajkan xirana dabeed markaan riixna naftu ila orday kugu amtaay aanu yaacna qof kasta meesha ay galiyeen iyagaana tusay qof kasta oo soo qaadayna qoriba lagu hay maydkii ay ka tageene dabeed markii waxna dhaawaca noqdeen waxna ay markii daday ka baxday bay ku soo noqdeen dhaawacii kii madaxa kor u qaadeen sidaa u aragnay madaxa kor u qaadaba way ku dhaawac jireen way ku googooyen wixii soo mariyay halkii ma garanaysaa dadkan ugu leeyahay dadna dadkii saasaan u jilaacay aniga aabbahay uu ku jiray aabbahay aabbahay oo mayda baan arkay markaa waan ilaaway maxaan ku dhahaayay wixii ma garanaysaa dhacayay iyo wixii rasaas ahaa markii aan ilaaway waan is ilaawo waan istaagay islaan iyo inanteedii ay aqal ku wada dileen ee ilmihii ashow ku hoos jira jaqayay noo keenay iyagoo saa usta halkaas ay saareen haddii aan muddo taagnaa halkaa gabadhii halkaa joogtay ayaa la dilay waan arkayay markii la dilay waa la tegay sandaqada kale oo koonaha gabadhii joogtaa la dilay labadaa markaan arkay halkaasaan cararay luuqaasaan maray dukaankaydii halkaas idi geedka hartiisa odayga intuu furay iga qaaday wuuu dukaankaa furaya dib uma arag raggaa masaajidka lagu dilayna wuu ka mid ahaa halkaasaa lagu laayay garkaa loo saaray kuraas bay ku fadhiyeen bartaasay ku laayeen garkay u saareen dumar iyo caruur waad aragtaan albaabadiisii daaqadihiisaa go'an waa aragtaan waxba waxagooye waa rkaas masaajidka ayaa jingadihiisi oo xabaddu ay hawada ula baxayso aan arkay waxay tidhi markii ayaday rasaasi ku dhacday ayay ooyday dabeedna aamus aamus bay ku yidhaahdeen way aamus weyday dabeedna markaasay hawadeen rasaastii joorsiiya xasuuqa waxaa ku dhintay caruurtan yaryar aabahood ciidanku bay ahay raggaa dee hubaysan bay ahayn un sita tuutaha bisinka hubku waxaan ku yini wuxuu laaleeqaa intee oo mid walba gawaadhida saa ugu rakibnaa saa ugu wada jeedo sidaa ah anugu ciidanku markuu soo dhaafay ee uu dee magaalada ku kala wareegaba arkaayo waxay ahayn ciidamada saraakiisha waa laamray labadaani baa amray waxba looma maana galabsan haddaba dhacdadani maxay ka bilaabatay sidee bay wax u dhaceen dad kale laayay ma dad hubaysan oo dagaalamaya ayay ahaayeen ugu dambayn iyay ahaayeen ciidanka iyo saraakiisha furiye laynta 3 sannadood kadib dhacdadaas waxaa noo suuro galay inaannu booqanno goobtii xasuuqu ka dhacay si aannu su'aalaha jawaaba ugu helno